Carwo ganacsiyada Turk Style oo ah meherad u gaar ah iibinta dharka ragga noocyadiisa kala duwan ee ku taala magaalada Burca ayaa ka mid ahaa meheradihii sida weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyada sagaalada ee Soomaaliland. Carwo Turk Style ayaa halkaas ku soo bandhigtay dharka ragga ee noocyadiisa kala duwan. Saciid Axmed Maxamed oo ah maamulaha carwada Turk Style ayaa sheegay in qiimo dhimis ballaaran oo dhinaca dharka u sameeyeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burca. Magacayga Saciid Axmed Maxamed, waxaan ahay manajerka Turk Style Burco. Dhammaan macaamiisha Turk Style iyo dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Soomaaliland inta ka soo qaybgalaysa carwo ganacsiyeedkan, waxaan ugu bashaarinayaa inaan u sameynay macaamiisheeda diskoon 300%, diskoonkaasoo socon doona inta carwadu 7 bishood carwadu ay socoto. Alaabtaan goobta ku diyaarinay waxaa ka mid ah agabkiina lagu bartay sida suudharka, shaadharka, saraawiisha iyo dhammaan wixii raggu xidhan jireen hug ahaa ama dharka ahaa. Waanu halkan ugu talagalay inta carwadu socoto inay ka faa'iidaystaan macaamiisheedu diskoonkan sameynay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.